saafu waxaan sidoona insha Allah qaraat warash furka akhriya ha mar hada kitabku ku qoran yahay sibay u qoran faadina diban ku akhriya kitabka faafayda qayb dambe tan faa'aadi ku qoran ha iqaf caadi ah la quraanka xulee maya ha si quraasana u qoriyana waad lehado ayma suweed waad kan siriyan ya ha wuxuu dhahay ilaahay ka boona soo raaca magaaribta faadina saaw qornay daayo faa'aadi qoran kuyid marka waan ka wadaa waa inay noo kala saaran tahay quraanka suu qoreyna u qorno si mushafku arda ugu salaado maxay maxay danta kale maxay tahay kitaabkooda kitaab ma akhriyaan iyaga ardadu kitaabkaas uu akhrinaya mushafku ugu qoran yahay qaraadoodaas inta ku qoran fathatayinki badanaa baa aanu alif aan dusha saari jirin wax xustaa laakiin xaraf qoray in la saara saxa si kitaab mushaf ugu qoran tahay kasatayinki waa kana damatayinki meesha u dalay waa gaari doonaa insha Allah halkaan way meesha reey markaa marka sukuunkan way meesha ka jabnay oo aanu daairada zero saarno daairada xarigno waa in wax laga bedelo arday la baro waxa loo aqoon jiray xadina ab alif ma ab alif waa ku dhan al alif hadana intana ab alif dhaafinin maalad macallin bay soo weydiinay oo yiri meeshan khald baa ku jira haye hudaaya iyo waa isku qasan meesha wax yiri balaa ka dhacdu yiisa iyo soo wadaa oo gurtu yiin ha mid kale ma ku soo xigtaa ayaa si loo waday waaw loo soo yee loo guuray smartan marka waxaan ahna khasrada waxa saaxib la ayada si damada waagu saaxib la yeeso ma marka ma dhigi kartaa aw iyo wey ma dhigi kartaa waaw ma bedeli kartaa marka ma xalanta way yaqaanaan naw loo aan ku soo baranay marka waa inaan la isku qaldin ha ma qoray soomaan oo weeyay ku jiray ألف موجودة ها يا دي هو كمية لو سعر سومان أنا معلم كبير هاسو يبرع روح وبرع محل معلم ما يلا ها ملا ها اسمه ها ها تدعو ها فضل سعر كبر لكن ها ها كان واسح كان إنه معنا قرش فيلين كان على سعر شري مش هذا هذا والله قرش الله زير بلا هنشرين soma marka saana quraanka sax ku calaamada inda saaraba inta la keen jiray ha calaamada saartan ba inta la keen jiray khald bayna ahay alif ka iskala hawo gal saar jiray alif m tii waxaan jiray soma caali aan harak marka calaamada alif ka saaran tahay in aan musan heshay saana khalas wax kala ma sheegayso waa ogaana waa ol madiya quraanka iyo yaa madiya labada quraan wax ma saaro yaa wax ma saaro waa wax ma saaro quraasu quraanku quraan anaga waxaan saari jirnay zero weyn ha adaw wali waa loo saaraa ardo barimo kitaab ka waayana asoo garan ku soo galay macallin oo ashiyaada wax ma saaray soo akhriya waa in hadal la baro in waxba lagu qorinin macallin xamar ku haya madrasa soo waayay marka wuxuu yiri ee afsadii lagu reebay macan ma wax soo helu yiri haye wuxuu dhay ee ay baa yaa lagu jiday yiri ha marka lagu amse ugu qoran marka ingiriisahan beejka wax ku qoran alif wax u jiida waa ardo tan insha Allah saada la daso magac oo keenama lagu reebay wax sadaf lagu jiiday ha waa lagu jiiday alif lagu jiiday lagu jiido keer magac halka ariga lagu jiiday qalaad bay la fiicnaad faal xuseen ma la nana am darso ku haya marka sukuunkan inta waxa la wax xaraf isku qabta kana soo waxa la isku wax xaraf isku qabanaya waa run adan hore oo socda marka halkaan markan joognay waan dib ugu laaban doonaa maanta joogo qaacido quraanka raayeen ka tusiyo insha Allah saan baa u qoraa quraanku laakiin waa taqaanaan carabiga alif ba saarankan mid baa la saaraa soma waa meelaha kala duwan yihiin imlaaga iyo rasmi Uthmaaniga oo quraanku xamsa uu ka isticmaalo si aad daradeed anagu kan waxaan saarnaa sukuun saan loo yaqaan quraanku waxaan saaro si aad daradeed aad inta u saartay aad u saan ku barto bari mar mushaf ka tago ma fahmi doono si ma uga dheeraatay inay isku dhicinin kitabkaada qalad uga galin ha ku qorin faraa ka qaad inta waxa ku qoran sawtihiin mushaf suu qoran yahay iyo quraanka farqigaana qolmadu dhahan ugu dhaxeeya oo qaafada shan iyo lix ka dhigan ay ka ugu horeeyso xadfiga ama xaraf la jaro xarafna siyaada yahay mid la bedelo mid in hada loo gadiyo iyo xarafo laba shay oo mid la qoro si aad raadeed waxaan ka bilaabi doonaa marka inaad aragtaan
ألف كم حذوف كه وعكر مالك كتابه فما وطن عايدة ما تعرفين فما ثانية رجع شيء عين يا غضن بيسان كه اللي ماشى مستقل هكوا سما صورة النمل صورة صورة ده وين لازم إملاء الله سان وقرن الله لكن سان وقرن كوقرة عالمين سان كتاب كوقرة لكنه سان الله حقوبرم أرض أرض بري الله سان وقرن كتاب ما كهيله marka waa inuu dhacdo in suuq qoraya loo raaco ee suuqto waa waajibta maxduufa ka meesha saani qoran tahay ma wariyay daawud ayaa suuq qoray waad aratan hadaa si socdo waa uguna xamida ee hadii la wadaan saan loo qor la saan u dhawaaqaysa laay musaaf saan u qoray ilaafi ma xamida saan u qor jirnay لا يمتصان وقرية لكن دم علي هذه أحد بس علم الله أخفى ليه موت ما تورون هي قد وخدي بكرة سيدنا لو سوقوري ما كا هكا صنوه هذا دونا إن شاء الله إيه. يا سؤال غبا أما فضل الشيخ سيدو استغلق يسر ساسي الواقع بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه وسلم أجمعين ما قلت ما شاء الله شكرا الرحمن إن أحكي عن هذا الشيء مدك إن واحد بهذي أرد يا مكراعي فأنا وحان معنا هو ويران سنة أنقل معنا مرت أردي دي وحان مرتبة الجاي وحان تابرين وقال الله سعر سعونا يا مرة الأرض كان في سبا وقتاقنا في الهدلة كتابنا عطا الله استاذ السيوة يا مرت مرت أردي دي وحال أكين تبضل هذا مكراعي محمد برتام راح يبقى برتام وشكري على كده وانا كيري حتى واس سوي استوايا له ماله عندي حدا بحاجة كده لأن كان عندك سمي ما أنا أول تحب ولا عندك دين جراح حتى كده عندك إلى مسمي ما أنا بسيب ملك أسبوع عن سلافة يعني عندك دكس ما جمي جل أبو جمي جل ملك عندك كده جراح جل ما سلافة جل لكن ملك تم بحاجة لا إنه دكس كده ما نين هل مالنا أنا قد تسوفنا وقرع ما تردق إلا يا هذا تسمدي فوق مالنا دخن كازلي مركو حان لا إن أنت بدن إن دخن كاسو إن ما نقرعنا يوروب يا مريكا ويا كشقاي كبر لكن سومالي مو كشقاي كبر صبوا بيئة وحاي بيئة وحاي كردي سكان كان يقرع عد أكثر بيومين لكن إن يا خضر يا سؤالك وحيدة عشر على سي مثل الموضوع عز فضل شيخ يا مع عشر مئة فضل شيخ ايه والله مغلى يا مغلى علينا يا عبد الرحمن خير من الله سيو هذا لو قلت ايدي لو دولة سيقوني انا في رحمة الدنيا هاي انت اسكدت عبد الرحمن وفيه تركت قريب وحيونا معناها أرضينا في القبرة مجالك عربي فتحة كسرة ضمها القبرة أرضينا أنا والصومالي الوصيلة لا قربك سيطة وصيلة وواحد هو قارك تهو قرانك هو وصيلة مركي شيء لبراينا أقوف لبراينا حاولنا أكسر إلى القبرة سينا أنا عقب أبوي في الديدة لو قدي سوح فرنا لو قدي سأرضي قوضة شيء
dilka iyo dawaabida ardada ay marayso waxa ka mid ah inuu dhahayay ardaga dilku waa inuu ahaado wad mabariixa waa inuu yar yahay waa inuu qof mas'uul fuliyo wixii shuruudo saasa ma hanina qadow ku dhifanin waxa ka mid ah ardada inuu xuquuq faa'iido ka soo baxayso wixii marka wax jira ardada cinaad oo dilku wax ka tareynin oo wax leeyahay dilka yar ka ahayn wax tareemayo ka weyna wala xaraamba marka wax leeyahay kala taaba karo ar dil yar ka xumtaray dil yar ma qataray wixii ma arday ma cad waynaad badan yahay dil yar ka xum qataray ka weyna waa xaraam ma loo ogolaba marka wixii arday lama taaban karo arday ka hor marka bogada dilki weyn la timaado dambi weyn baa ku dhacday ki yaraa ninka waa iska caarisay ma wax ka qaadinays marka wixii arday lama taaban karo waa waynaad badan yahay dilka marka horta aniga xalno ma arko shuruudisan waxa kamaysay culimadu dhahan inuu san barar keenaynin ina meesha lagu dhifanin in qof fili qof masuul uu yahay waxa la ii sheegayay waxaan aqaanaa kabiirada kabiir loo dhiibay uu ilmi isa garaacaya ha marka kabiirku uu ku dhiftaba adaa ku dhifatay aday kuu qoranta adaa wiiri adaa ilmi moogta haduu dhib geysto adaa kuu salaabanaysa midan labaad ha ma soo fulin ma fulin ma fulin karo waxaan adaa adaa la way idmaday moogta marka laga hadlay mas'uuliyadka ee maxkamadda iyo moogtiin qofka fulin ee qaaliga ama qofka uu wakiishay wa adiga marka adaa imaan lagu keensaday adiga cunuga dhib gaarsiiyo dhibkaas ma la saamixi doono adduun akhribna adiga waxa laga yaa kaaga in adu wali amri baa u tahay meeshan macalinkii aabiya ku keensaday inkastoo uu san adduun ku dhaho qalaal qalaynin adiga cunuga iga qal ma qalaysay waa qaldan yahay laakiin tarbiyada iyo tacliinta waa kala gaar adduun qalad ku dhaho qaladkaas waa inuu ahaado tadriijiyan wax meelo la soo maro sanan soo arkaysteen waa in arday wax loo ballan qaado waa in marka waa in la waansho waa in la tahdiyo dil waa ka dambeyn karaa laakiin qalad buu galay ma wax shaqeeya ma marka sheekhu wuxuu dhahay cunug gaga mid jiraan garaaco waa in fiicnaaday ma laga yaaba inuu adaa suxna uu garaaco yahay suxna uu garaacay maxnaa fahmi kartaan marka waxa leen maya suxna loo garaacin adoo isoo lagu garaac ma jecelid ilmaha aad garaacaysana hooyo aba dhalay wax jiray qalbiga uga yaala walaah waa in saa loo taabto ogoleen adoo ko ilaadi lama ogoleen si aad aragtid xadiisku wuxuu ku wax tadbiiqanaysa xadiis muxuu ahaa hatta yuhiba li nafsihi ma yuhibu li marka waa inaad naftaada ilmahaagi iyo naftaadi waxa la jeclayd waa la jeclaa cunugaan ilmaha qof dilama ma rabtid sidoo kale waxaan aragnay oo la tajriibay sheekhu isu sheeg ka badan ilmi madaxa loo saraxay oo la soo dhaweeyay oo sharci loo sameeyay oo la baray wixii lagu celiyay inay wax barteen ciqaab way jiraysaa laakiin ciqaabta waxaa ka horreeya hadal badan iyo talo badan waxaana weydiinay wuxuu yidhi ilmaha wax baramayaan yurub iyo ameerika ilmaha ka yimaada oo soomaali u badan waxay tartamada carabahay galaan namrumay noqdaan dil iska dhaxta looma qeeliyo dil iska dhaafiya looma qeeliyo xataa kaa cod qurxoon kaa qur-aan badan kaa qurux badan maarteen sidaa daraaddeed macalimiinta kala duwan bay-adana bay-ada ugu fasad badan bay joogaan meesha ugu fasad badan bay joogaan fasaad ah way jirtaa xaafadaha in dhibaato ka jirto ilmo lasoo qajarufto lasoo dee lagu keenayo oo run hooyooyinka aabayaasha hadda hala waani waxaa loo sheego waa annaga iyo noo kaleeto waa in la dhaho cunfi ilmaha laga daayo cunugii qur-aanka dilka lagu baray gurigana lagu soo baray dilka dariiqa ma soo mareen taagan yahay oo dadka dhacaya diinna ma laga faa'idayo nairobi baan tegay masaajida sheekh umar baa maxaadaraha jeedinayay saas aanba wax la yidhi ilmaha qur-aan dil lagu baro waa waxaan weydiiyey ilmaha dariiqa taagan nairobi midiyaha wato dadka dhaca maxaa loo yaqaanaa yaa yaqaan wax loo yaqaan super power ha soo baawarkaasi waa ku mid qoraxda maayo weeyaan marka adiga aad aragtid in mooryaan ka soo baxay meeshaana saacu garaac aad aragtid in qof musaddeen ka soo baxana madaxa u saraxo u duceeyo ilaahay u bariyo markii soo kac ha saas la wadiko standard ahayn hadda dilku wadado dhan muu soo